biilaahi ramaan raiim kulanti habboon daawadayaal halkan waa arabsiiniyus waxaad kusoo dhowaataan qodobada ugu door karoone wararkaan idinhenana waxaa ka mid a dadaal skashintai la eg ayay soomalilan iyo soomaaliya ay ka geysteen in gacanta soomaalida lagu soo celiyo maamulka hawada soomaaliya warbixin xiise badan oo aan idinkaga diyaarina ayaad warkan aad ku daawan doontaan ciidamada booliiska ee kusugan garoonka diyaaradaha aadan caddi waxa ay gacanta ay ku dhigan qaad si sharci daraal looga soo dejiyay garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaad kaloo warkan aad ku daawan doontaan kusimaha safiirka dalka koonfur afrika oo ku dhawaaq in shaqa joojin ay samaysay safaarada soomaalia ay kuleedaha dalka koonfur afria intaas waxa ahayan qodobada ugu doorkaroo wararkaanidin hn saaiibyagoor u diyaargarow qodobadaas oo faahfaasan oo aanidibaqaadno balse marka hore qadar adeea bulshadataha macmil adeegyada cusub ay kusoo kordhisay shirkada hogaankawa shirkadaha socdaalka geyiga ee bariya galbeed sanadkani cusub ee labadakunyoabaaan shirkada baraya <ip> galbeed oo ay horeba shacabka ku dhaqan geyigu uga barteen safar raaxa leh adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahaymarkalkulahaboon saaxiibayaal halkaadnaga aawnaabsinyus door intee la eg ayay soomaaliya iyo somalilan ay ka qaateen in gacanta soomaalida dib loogu soo celiyo maamulka hawada warbixintan ayeynu idinkaga diyaarinay saaxiib yal dadaallo badan oo iskaashi ku dheehan ayaa loo soo galay in gacanta soomaalida dib loogu soo celiyo maamulka hawada soomaaliya wadahadallo iyo heshiisiyo is-afgarad ah oo ay wada gaareen soomaaliya iyo somalilan ayaa fududeysay in muddo soddon sanaah kadib dib loogu soo celiyo maamulka hawada soomaaliya magaalada muqdisho tan iyo markii dunida ay bilowday e la dagaalanka caabuuqa faafaa ee coronavirus waxaa si lamafilaan a u soo ifbaxay loolan la xihiida muranka dhinaca hawada oo soo kala dhexgalay xukuumadaha muqdisho iyo hargeysa taasi oo sabab ay u ahayd kadib warqad ay soo saartay todobiiy tobankii bishan dawladda federaalka soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray soomaaliya iyadoona dawladda soomaaliya ay sheegtay in hawada somalilan laga maamulo soomaaliya isla markaana is-hooristaag ku samaysay maalintii khamiista ahayd ee toddobaadkii tegey falay dubai oo waday muwaadiniin somalilan ah oo qorsho uu ahaa inay soo caga dhigato garoonka caalamigaah ee cigaal ee hargeysa haddaba aynu dib u milicsanno hanaankii loo maray qorshaha iminkan muranka uu ka taagan yahay dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xukuumaddii somalilan ee uu madaxweynaha uu ka ahaa axmed maxamed maxamuud siilaayo la gaartay heshiis is-afgarad ahaa oo la xidhiidhay maamulka hawada haddaba door nooce ah ayay xukuumaddii somalilan ay ku lahayd soo wareejinta maamulka hawada afartii bishii oktoobar sanadkii labada kun toddobiyo tobankii waxaa warbaahinta hargeysa kula hadlay gaar ahaan garoonka diyaaradaha caalamiga ee cigaall xili safar uu ugu anbabaxayay magaalada adis-abaaba ee caasimadda dalka ethoobiya wasiirkii hore ee wasaaradda duulista hawada somalilan farxaan aadan heybe markaas oo uu jiray muran ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii gacanta soomaalida dib loogu soo celin lahaa maamulka hawada islamarkaana loo soo afjari lahaa khilaafka dhinaca hawada ka taagnaawaxaan u aambabaxayaa anigaiyo wafti ka tirsan xubno saraakiil wasaaradda oo ka tirsan wasaaradda dalka etoobiya magaalada adisabaaba hakaasooan

bal in soomaalidu ay isku tashan karto oy xal gaahi karto maaha waxaynu diidi karayno maaha waxaynu ka gaabin karayno mar walba go'aankeenna iyo taladeenna waa meel laakiin hadday tahay madal in laysugu yimaado oo aan wada hadallo asbaab aynu u diidnaa ma jirto badi dadka dhaliila arintan ayaa qabaa in xukuumadda somalilan ay ilduuftay qodobo ka mid ahaa heshiiska laga gaaray maamulka hawada ee iminkan murankaa uu ka jiro weli waxaad daawaneysaan wararka rabsinius ciidamada booliiska ah ee garoonka diyaaradaha aadan cabdulle ayaa gacanta waxa ay ku dhigan qaad si sharci dara ah looga soo dejiyay garoonka aadan cadde ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha caalamiga ah aadan cabdulle cusmaan aadan cadde ayaa gacanta ku dhigay ee qaad laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho kaas oo la doonayey in lasoo geliyo gudaha magaalada muqdisho si loogu suuq geeyo suuqyada muqdisho goob fagaaro ah oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaana lagu gubay qaadkaasi taliyaha ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha aadan cadde cabdifataax bashiir cali ayaa sharxaad ka bixiyey habka y ugu suurta geshay inay gacanta ku dhigaan qaadkan habkuu ku yimid iyo cadadkiisi hadaan faallo ka bixinno wuxuu ku yimid saddex boorso gelinkii hore saacadu markay ahayshantii subaxnimo waxaa timid saddex boorso saddex sboors cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa mid waxaa ku jiray siddeed iyo toban iyo bar kiilo midna waaa ku jiray iyo oba kilo iyo hal majin midna waxaa ku jiray l kiilo iyo hal majin sidoo kale falaydkii dambe ee galabtii waaa laga helay laba kiilo sidoo kale sida arkayseen jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano odkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad oomaar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda cabdulahi sheekh cali quloocow oo dhinacooda ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in dowladdaa soomaaliya ay dadaal ku bixineyso badqabka bulshada soomaaliyeed islamarkaana ay dhaqangelinayaan amarada kasoo baxay dowlada federaalka ah ee soomaaliya shaqaalaha eerboorka oo taagan maalintii oo dhan diyaarad kasta oo timaada

ee ka mid ah waddankeenna ayagana inaan aan wargelino on iraahno jaad xilligi loo baahnaa ma aha xili hadda la isu sumeeya ma taagnin xilli adag ayaan ku jirnaa wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan hadduu ilaahay ka raal noqdo qofki ku xadgudbo sidanoo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa

marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka waantoobaan arin lo iskaga leexan doono ma ahaan doonto wasaaraddu maaliydina si cadaan ay u sheegaysa walaa khudaar walaa a a قaad warkiisa badaa wax la cuno inaan dalka la keeni karin ilaa waxay dawladdu og tahay oo ay meel dhigta caafimaadkoodu meel ku ogtummadalugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamada gobolka banaadir muuse macalin ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la qaado talaabooyin deg deg ah oo la xidhiidha shakhsiyaadka ku kaca falka noocan oo kale waxa uuna sheegay in halkaasi maxkamaddu ay ka hirgelin doonto maxkamad ku meel gaar ah oo lagu xukumo shakhsiyaadka sidan oo kale dembiyada ugu kaca ooway garan kartaa waana la cabiri karaa inuusan niyo wanaagsan lahayn waaan rajaynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan soona mariyaan rosiijirka sida hadda loo sameeyoo kalena annaguna waxaan qaadaynaa tilaabooyin degdega oy maxkamaddu ku imaanaysa goobaha waxaasoo kale ay ka dhacaan mala la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato tilaabaan qaadaynaa haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii maxkamadu halkaana imaanaysaa waxayna ku gelaysaa dacwada isla meesha ku dhegeysanaysaa isla meeshaan lagu soo saaraayo go-aana deg dega tillaabtaasaana dhawris u ah shacabka soomaaliyeed tillaabtaasaa ka jawaabayso rabista shacabka soomaaliyeed tillaabtaasaa ka jawaabayso dhawridda caafimaadka iyo faydhawarka bulshada soomaaliyeed rajenya insha alahu taaala in aad hoshiin sidaas inno gudataan buolis ahaan gabagabada warka ayaan isla soo gaarnay qunsulka ku-xigeenka koobaad ee safaaradda koonfur africa ee soomaaliya ay ku leedahay ahno kusimaha safiirka ayaa waxaa uu sheegay in muddo ee la hakin doono howlaha safaarada ay u qaban jirtay soomaalida ku nool dalka koonfur afrika sababta ayuu sheegay in ay tahay caabuqa faafa ee coronavirus oo dalka koonfur afrika kiisas la xihiidha caabuqaasi laga helay waxa uu soomaalida ugu baaqay inay u hogaansamaan amarada kasoo yeeraya dowladda saaxiibyaal daawadeel warka aad ka daawaneyseen arabsia niisnagaintaad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono nabadgelyo